Hotelka maamuse bariga magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay musharaxnimada Mustafe Haaji Muuse Shiraaqle oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Murudeje waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadeen uqaal madax dhaqameed siyaasiin xilibana haween dhalinyaro iyo mudan kale aad u tira badan kuwaas oo dhamaantoodba tilmaamay inay taageersan yihiin musharaxnimada xildhibaan Mustafe oo ay sheegeen inuu yahay mid wax badan ka bedeli kara waaqaca siyaasadeed ee dalku maanta ku jiro. Waa xildhibaan Mustafe Haaji Muuse Guuleed oo aynu u dooranay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mustafe, xildhibaan Mustafe wuxuu ahaa raggii inta badan ka shaqeeyay arrimaha reerka oo wax badan gashaday xildhibaannimadiisuna maaha mid maanta ah ee waxay ahayd 10 sannadood ka hor ayaa reerka beesha qaasim isxaaq uu siiyey. Mustafe isxaaq oo u dhow ma sharaxay isxaaq waxaa lii sheegaya inaanu Mustafe isxaaq u sharaxnayna Hargeysa iyo Soomaaliland uu sharaxay wuxuu u baahan yahay in si daba loo garabdo oo loo garab istaago anagoo ku hadlaya magaca iyo magaca guddida garxasisba inaanu qaadanay Mustafe Muuse oo leelahay hambalyo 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 Mustafe Muuse musharaxnimadiisa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynay boqolkiiba boqol ayaanu soo dhaweynaynaa oo aanu dooranaynaa oo aynu ku garabgelaynaa waxa waynu oranayaa anagu waxaan u diyaarnay diska Mustafe Shiraaqle Guuleed kaasaan ugu qarsoonahay dhisaynaa in maanta aynu sheego shaacinta Mustafe Muuse Shiraaqle mooyaane wax kale oo halka inoo yaalaa laakiin taa waa inoo tahay waxaan leeyahay aad iyo aad beedel iyo marba aad tihiin garaan sahayay beed looga baqanaya ninkii dama tiidine waxaan leeyahay maalinta doorto waayo waxaa dooranaysaa taariikhdiina waa dooranaysaa waxa qabadka wixii tabartiisa ugu qalan laakiin taariikhdiina hoosa u dhigina waa Hargeysa la hadlay anigu waxaan la hambalyeynaynaa aynu isugu nimid isugu sheegnayno xildhibaanka Mustafe Muuse hambalyo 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 sidaasaa maanta aad qayb u qaaday xildhibaankiigu waa aad ku tahay waanu ku garab taaganaynahay waxaa lagu dooranay ilaa sanadka markaan oranay oo nanagu xusoojinay ninkaasu nin xilkaa naga fuganaya inuu yahay Mustafe Shiraaqle sanadda sanadii ku sidee lahayd baa lagu siiyey siyaarad lagu dhigay magaalada layla cadaadiisi dooxu laylaasi sideedaa ku hayo looshe ama arka chipsi chipsi iyo kuis kuis waxaan isku afkaranay inaanu Mustafe markii aanu beednay inin si wanaagsan loogu xeerayo ee wax baaba ku xeerisaa gelayo ee eriga ku soo wanaagsan ku xeerayo muuqda Mustafe waxaan isku afkaranay inaanu loogu horay ee ku soo wanaagsan loogu xeerayo Eryal habariyeya in xildhibaanka ee musharaxa Mustafe Muuse Shiraaqle oo la soo dhow waxaan hubaa oo aan aaminsanahay boqolkiiba boqol inuu yahay raggii ugu baahnaa golayaasha Soomaalida marka waxaan leeyahay soo dhow Mustafe aad iyo aad kugu soo dhoweynaynaa waxaa keliya oon leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee iska soo qulay Mustafe karti uu leeyahay ilaahay baa igu ogeyn laba saddex sano bilaabay sidii uu dhigay goobaysay wuu la hadlaa wuu sheegay waa sharaxanayna shaqeynna fabti baa waa shaqeeyaa waa socdaa musharax ay noo fadhiisaa ayaa golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaalida gaar ahaan haddeen u tahay taasi isxaaq caare waxay isku koobi shaqsiyaad aad garanayso oo keli inaad ku codaynayaan Shiraaqle waxaa garanaya dadka daayo camuudda reer Hargeysa iyo xayawaanka ku nool inta Mustafe Haaji Muuse wuu hambalyeysiin waanaga u ballan qaadnay inaynu haddii aan la yidhaahdo codka siino dhirta xaliga naga caawisee idina koobayni iyo ubada aan arjalin iyaga cashqaada
قبيله وفندق هم الأبل اللي عيناش أو صوص ولا حريرة يكتب يدقن سؤال يشيء وضع حوالي على عيوني فيه هين لا يدير أفران من الشيطان طيب بسنا وكان العذاب dhinaca kale isaguna waxa halkaas ka hadlay musharax xildhibaan Mustafe Haaji Muuse Shiraaqle oo halkaas si rasmi ah uga shaaciyay inuu yahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland la filayo in horanta sanadka soo socda ay ka qabsanto isaguna ugu baaqay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo inay codkooda ay siiyaan isla markaana ay qaataan kaadharka diiwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladan ah shaacitaanka aan u taaganahay shagada baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii ka hadashay dhammaantood ee lahaa salaadiinta amba waxgaradka amba aqoonyahanka ee sida wanaagsan ee milgaha la u hadlay walaalayaal anigu maanta waxa ii kooba shaacitaankaygii sidaan horaba idin ku soo sheegay xubin u taagan sharci dejinta baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah bismillaahi kariim waxaan hadduu ilaahay ku guuleeyo aan halka aan gaadho waxaan ballan qaadaya in ay ummadda dantooda iyo diinta ay ka shaqayn doono iyo dalkeena waxaan ballan qaadayaa inay ummaddu ay dad isku mid yihiin oo aan gabyaalad iyo qodob iyo waxyaabaha noocaas oo kalena aan iska ilaalin doono taan oo halkan ku soo jeedo xaaji muuse guuleed uu caan ku ahaa ummadda Soomaaliland inay isku mid u tahay gaar ahaan gobolka Doorashada Cabdiraxmaan Abdilaahi Fantastic Eryal TV Hargeysa